waxaan la yaabay oon la yaabay ninkan la leeyahay cabdimaalik muuse coldoon. Waxaan garan waayey oon kala saari lahaa inuu waalan yahay iyo in kale. Waa ninka horta ninkan markiisii hore caadi buu ahaayo nin xayawaankiiyo dameerihii iyo mujaahidiinta iyo masaakiinta ayaan isdhihi jiray uu hadlaayo isaga laftirkiisa mas u yareen. Laakiin hadda waxaan ogaaday inuu lo' dhashay yahay sababtoo ah waa ninka daahir calasow uu jar uga tallaabsaday. aakhirna meel xun buu ku dambayn doonaa qofka noocan oo kale ee saa u xiiraneed aragtaane bidaarta noocaa leh god wax hanaan kuma dambaynayo. Kaale waxaaban garan waayo wuxuu wasiirka khadar uu ku haysto foolxumadiisa horta dhowr isagoo horta yuu yahay wuxuu ku leeyahay yaa tahay adoo horta yaa tahay yaa ku yaqaanase qasab baad doonaysaa inaad miidiyaha ku qabsato ood soomaalida balaayo kala dhex dhigto. Nin waalan baa tahay oo xiiran oo indha cascas oo sarsaran oo qaawan baa tahay. Nin waalan baa tahay oo majnuun oo big ah. Waxaan kuu sheegayaa cabdimaalik muuse coldoono haddaad adeer waxaan ka bixi weyday iyo ruwaayadan waad waalan tahay dadku qabta ma lihid dadku xirxidhan ma lihid masaakiintiiyo dameerihiiba lagu qaatay nin waalan horta dadku waxba kama qoraan inaanu wax kaa qornoonu fideo kuu soo duubnaada qalad soomaala garan. Laakiin waxaan kuu sheegay mid kuu roon dowladda itoobiya la leeyahay faraha maad kala bixi doqon yahu doqon ku dhalay 24 saac itoobiyay kaaga dhigtay. War labadan dowladood Soomaaliland iyo Kilalka Sharaad waa laba nin oo walaalaa oo isku dhow. Markaa inaad colaad iyo kala dhex gelisa ma aha masiibi iyo hadal. Nin waxaa tahay wariyenimadii xitaa laga eriyey oo filan uu facebooka ku dhex meeraystala niyo nin waalan baa tahay waxaan niyo ka baxniyo reer baadiyahun ay dabada madaxa ka gashay cuqdadii. Waad cuqdadaysan tahay daahir cala suubaana jarkaaga tallaabsaday. Nin waalan baa tahay waxna lagama qoro qofku marku waasho waxyu madaxa sarsaran ee bidaarta leh nau kala kaxee taw